Terlanjurlah. Awood uma laha in uu fariisto ama istaago isaga oo aan ku kicin suunkan, isaga oo istabraya allaweyne ayaana sidan u abuuray in uu ahaado. Waa si muhiim in aan ku baraarugsanaano in allaweyne uusan u weyn caafimaad ee innaga ay inoo tahay aayada cadcad oo ku cibro qaadasho mudan. In ka badan 20 sano ayuu sidan u jiifaa, waxaana haleelay xanuun neerfo ka bilowday, kaasi oo naafeeyey lafta dheer ee dhabarka labada kelyood iyo labada lugood. Waana 40 sano jir aan weli caruur dhalin oo u baahan in aan u gargaarno. Magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Maxamuud, jooga Muqdisho, bukaan Soomaaliyeed ah, in badan xanuunsanay, aan u baahan caawin dadka Islaamka oo Soomaaliyeed, uga baahan caawin gurmad iyo garab ka doonayo wixii ay awoodi karaan intii Alla wax siiyay. Aan ka codsanayaa xanuunka halka uga haysto oo aan ka kaelahay waa qaybta damo intii dhabarka iyo kilyaha iyo lugaha, intaas ayuu xanuunku uga haystaa. Ma soo fadhiisan karo, istaagana warkiiba ma jiriyo, marka qaabka ayaa lay hayaa. Lugaha waan dhaqaaji karo, kor uma qaadi karo, halkaasina ayaa waxa iga haysto adeeg zaa'id oo fara badan. Meesha xungula qaya ka midna waa ay xanuunaan. Dalkana wax lagama qaban karo, la yidhi wallahi wadamanka hindiya iyo maaragta marano baritaana caafimaad sada yidhi walaxan qaba ka dhayrayn ilaahay ba wax qaba kare. Gabgaar caafimaad ayaan uusanaya, waxaana bukaan imaadaa in badan xanuunsanay, laga helo cudurka narba operation looga sameeyey xungulaha. Wax isbedel weyno toos aan ku helin, waa daacifnaad dhammaystir aan ku helin. Baaritaano badan oo aan dibadda u dirsana la yidhi waxaa lagu qaban karaa. Ugu dambeyn waxa uu codsanayaa Cabdullaahi in aan ka caawino sidii uu u heli lahaa dhaqtar caafimaad. Aniga waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, intii Alla wax siiyey, hadday shirka tahay, hadday maaragtay hay-adaha dowladda kala duwan ay tahay, intii Alla wax siiyey oo muxsiniinta iyo muxsanaadka, waxaan ka codsanayaa gurmad iyo garab waxqabad caafimaad ku saabsan oo dibadda. Haddii ilaahay baa waxqabad haya, dadaalkaas ayaan u baahnaa in lay fuliyo. Lambarkayga furuwaashan eber 3 eber 2 2 3 furuwaashan eber 3 eber 2 2 3 furuwaashan eber 3 eber 2 2 3 waa Cabdullaahi Xuseen Maxamuud oo muddo ku dhawaad 20 sano ah xanuunsan. Dhakhaatiirtan waxa ay u sheegeen in aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin oo u baahan yahay daryeel caafimaad oo dhinaca dibadda ah. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu si naxariis leh ugu codsanayaa in ay u soo gargaaraan oo ay wixii karaankooda ah ay u tari karaan inay u taraan. Shamis Cabdi Geeti, Warbaahinta City, Muqdisho.